Raman dirwayn harer oo mudanayaal iyo marwooyin dhalinyaro iyo waayeel intaba iyo waqtiga yagan martida idin ah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaanu nahay socoto waqti idin ku soo beegmay oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse bii xaabi ujeedada socdaalka waftigu waxay salka ku haystaa wacyigelinta iyo baraarujinta qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha ololey iminka uma socono ololuhu wuu iska iman doonaa doorashadii waxaa inooga hadhay waqti gaaban qarkeedaynu saarannahay olole maanta ma wadno ololuhu wuu iska iman doonaa kulmiyeena wuxuu golaha la iman doonaa minhaaj iska dhammaystiran oon cidina dafiri karay maanta waxaanu wadnaa waxa weeye inaanu dadweynaha somalilan guud ahaanba meel ay joogaan iyo xero ay ku jiraanba aanu ku dhiiri gelino inay qaataan kaarkii ay isdiiwaangelintooda waa muhiim saamayn bay ku leedahay noloshooda dhaqaalahooda nabadgelyada bulshada dhammaanba kaarkaasi saamayn buu ku leeyahay faa'iido badan buu bulshada u leeyahay deegaankii aan kaarka qaadani wuxuu waayi doonaa xuquuq badan oo uu leeyahay xaqa dhaqaalaha iyo xaqa waxbarashada iyo xaqa nolosha wax badan ayuu waayi doonaa uu hadhow isku ciilkaambiyo waa fursad muhiima inuu muwaadinku ka faa'iidaysto waa la dadaalay dhammaan shacabiga somaliland way dadaaleen maanta ma jiro qof laba kaar lihi qof waliba hal kaar ku leeyay diiwaangelin nadiifa baynu samaynay doorasho nadiifana waynu samaynaynaa waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer oog inay qaataan kaarkaas qof walba waraaq baa la siiyey markii la diiwaangelinayay magiciisu afaran ku qoran tahay afaran telefoonkiisu ku qoran yahay warqaddaasuu la tegayaa goobta kaadharka lagu hayo haddii ay warqaddu ka lunto waxba kaarkiisa waa imaayo wuxuu leeyahay khiyaaro kale oo berber yaalla waa maxay khiyaaradaasi inuu ogaado muwaadinku weeye muwaadinka codbixiyihii waa inuu ogaado hadday warqaddu ka lunto ma adka waxaa lagaa doonayaa magacaaga oo afran inaad garanayso waxaa lagaa doonayaa telefoonkaaga inaad garanayso sawirkaagana waa la eegayaa kaarkaaga farta lagaa saaraya kaarkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafido hadduu kaa lumo celin kari maysid maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaarka waad helaysaa laakiin berrito heli maysid kaarkaaga qof waliba waa inuu kaarkiisa ilaashadaa shan cisho ayaa laga diiwaangeli ayaa laga qaadanayaa muxuu ahayay goobahan degmada caynaba ay hoos yimaado marka laga tago magaalo madaxda caynaba waa muhiim macluumaadka inuu qofku u fahamsanaado shantaasi markay dhammaatana waxaa lagu celinayaa kaadharkii magaalo madaxda degmada caynaba ama gobolka saraar waxaa lagu hayn doonaa 14 cisho halkaasaa dhammaan laga qaadan doonaa waa muddo ku dhow 3 weyn qofna ma waayi karo waxaan leenahay dadweynaha reer oog qaata kaarkiina oo xafida halkani waa dhab waxay ka mid ahay goobihii xisbiga kulmiye looga codayn jiray ma aaminsanin in uu lumiyey taageeradii xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan waa xisbi qaranka somalilan oo dhan ka kooban gobollada dalka oo dhan 6 gobol ee dalkii waaweyn 4 buu isagoo mucaanada aqlabiyadda haysan jiray maantana waa xisbiga talada dalka hayaa 6 gobol buu uu haystaa dharaar dhowey insha allahu muuqan doontaa waa xisbi mabaadi' ku dhisan xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma xilla kuma ururaan waxaa gadaashayda fadhiya 2 wasiir maaliye oo iskala bedelay waxaa fadhiya 2 wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegay iyo 2 wasiir maaliye oo wasiirada maaliyadda somaliland ahaa oo maanta aan ahay waxay taasi muujinaysaa gurada ballaadhan ee xisbiga kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido waxa raggaa kulmiyey dee xil maaha
xoolana ma aha xurmo kalena ma aha waxa weeye waa aragti siyaasadeed oo fur kulmiye waa ka shalay taageeraysay maantana waa ka taageeri doontaa soo kulmiye ma tiidin hayr baa yimid sheeli ya kaarka la qaato waxa ku soo dhaweynaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse diin xafiis.